Mr. Ban Ki-moon has three messages to you. The first message is please implement the roadmap, the roadmap, the roadmap. The second message is that Garowe produce a constitution, constitution, constitution. waxaa la wada tilmaamay lana wada ogyahay marka dawlad la dhiso oo wax la aasaaso caqabada soo baxa caqabadkaas marba waxay gaaraan heer waxaan aaminsanahay qaraxii ugu weynaa waxa u dhacay 1990kii wixii ka dambeeyay waxaa la isku dayay abaabul iyo in la soo celiyo dawlad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay helaan nabad iyo cadaalad la soo celiyo midnimadoodii maalin bana meel ay soo gaaraysa waxaan aaminsanahay maanta inay soo gaartay meel habboon oo laga aanbaqaadi karo muhiimaddu marka waxay tahay inaanan ka dhumin dariiqa saxda ah federaalku ani waxaan aaminsanahay waa marxalad muhiima inaan marno dad badan oo aqoonyahana aad ay u naqdiyaan federaalka laakiin marxaladda hadda la joogo waa laga maarmaan dowlad dhexe oo dalka dhan maamusha bal aan ku sii nasano waa loo baahan yahay kolba waa lasaga baahan yahay laakiin aan ku sii nasano federaalka si qolo kastaba waxay u qaban karto ay u qabato aan laysu tuhmin laakiin federaalka aan rabnaa waa kee waxaan rabnaa federaal aan shaqo isku lahayn waxaan rabnaa federaal dowladda dhexe awood siinaya gobolladana xoogaa u ogolaanaya ma waxaan rabnaa federaal dowladaha federaalka u ogolaanaya awood badan dowladda dhexena awoodda ka yaraynaya keen rabnaa waxaan u malaynaa xilligii la iftiimi lahay ayaa la joogaa waxaa jooga aqoon-yahanno iyo khubaro Soomaaliyeed oo arrintaas wax badan ka dhihi kara ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaanba waxaan aaminsanahay waxay wada aaminsan yihiin midnimo laakiin waxaa laga hadlayo midnimadaas sida ay u dhici lahayd waxaan ugu yeerayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba ama halkan maanta qaybaha ka fadhiyeen ama ha maqnaadeene inay ismasaabaxaan oo dowladdoodii iyo kalsoonidoodii ay xumaatay ay dib isugu soo ceshadaan iscafiyaan ay iswalaalaystaan si aan waa ahaan jirnay oo aanaan isaybsan jirin oo aan meel wada deganayn oo aanaan magac mooye wax kale isu aqoon insha allah inay soo noqoto annaga weli taasaan ku riyoonaynaa laakiin kuwa dambe oo annaga yaryar maaqaa sida xaalkoodu yahay inay taasu soo noqoto ayaa loo baan malaynaynaa baan rajaynaynaa waa in laysu samraa lays ogolaada marka waxaan rajaynaa inaan taas isla ogolaano road maafkan jidkuna geyn doono haddii ilaahay idmo dastuurka haddii laysla ogolaado wuxuu na geyn doonaa in nin walba codkiisa wax ku doorto qofkii asaga la feenaan uu doorto kaasna uu horgalo marka qofkii codkii intaan ka gaarayno waxaa nagala rabaa inaan isu samirno looma dhammada iska dhaafno looma dhammaan karo marka waxaa loogu dhammaan kara keliya in dastuur inta la helo sanduuq la dhigo dadka la tiriyo nin walba codkiisa meel ku rito marka intaan taas ka gaarayno waxaan rabnaa inaan isu samirno wuxuu suurtogala marka